موضوعنا maanta waxa weeye cadowga insaanku afar cadow ayuu leeyahay waa naf waa hawo waa shaydaan waa adduunyo afartaas shay waxay cadow ku yihiin insaanka maanta waxaan iska xusuusinaynaa xeelada uu isticmaalo shaydaanku awood ma laha laakiin laba shay ayuu isticmaalaa oo ah alwaswasatu watazayun inuu dhagta wax kaaga sheego wuxuu kuu sheegayna uu kuu qurxiyo ayuu isticmaalaa awood kale se ma leh laakiin dhagar ayuu yaqaanaa bal dhagarta uu insaanku uu ku dhakro uu dariiqa ilaahay ee toosan uu kaga leexiyo bal aan wax yar aynu isdhegaysano insaanka laba ayuu kala baxaa caabid iyo caalim nin caabid ah ayaa shaydaan u yimid wuxuu yiri nin yahow cudur aan aqaano ayaa daawadiisa aad taqaan buu yiri maan wada shaqaysano oo dadka cudurkaas haya aan ku soo aadiyo adna aad ka daawaysid warniyahow anigu cudur daawadiis ma aqaan may soo faataxada ma taqaan ha anna waxaan aqaan dadka khalalka ku dhaca ama saraca ku dhaca ayaan aqaan maaragtay waan ku soo aadinayaa adna faataxadaad ku akhrinaysaa sidaas aanu u wada shaqaysano saracan waxa weeye waa shaydaan isaga ayaa insaanku markuu dhufto insaankii wuu qalalayaa qalal ayuu samaynayaa marka dadkii ka agdhawaa ayuu wuxuu leeyahay war qofkan xanuunka hayo nin daawadiisa haya ayaan aqaan waa caabidka meeshaa degan orda u geeya halkii markii la keenay ilaa asagun baa dhuftay markuu acuudu billahi min ashaytaan arajiim markuu yidhaha bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin faatixada ilaa aakhirkeeda uu akhriyo wuu ka baxaya ilan waa wax markiiba laysla ogaa weye qofkii waa fiicnaanaya sidii ayuu dariiqiisi ku maraya qof kaluu soo dhufanaya kadalika wuxuu leeyahay wal u geeya caabidka isaga ayaa maaragta xanuunka qofkan haya yaqaana daawadiisa markii loo keeno faatixada uu ku akhriyaba waa ka baxaya haddana mid kaluu dhufanaya kadalika ilaa sida uu caabidkii uu maaragtay mashhuur ku noqdo oo magac ku yeesho oo la barto markii la bartay ayaa maantaba wuxuu uu maaragtay damcay shaydaan ninkan siduu wadada uga leexin lahaa falankeeda inuu galo gabar quruxsan ayaa oo dariiqa socota walaalaheed la socdaan ayuu dhuftay qalalkiibaa qabtay walaalaheediibuu marka wuxuu yidhi ugeeya miyaydan maqlin ninkaa caabidka ah in arinkan oo kale inuu maaragtay daaweynteeda inuu yaqaano marka sidiibaa waa lasoo kaxeeyey caabidkii baa loo keenay markuu faatixadii ku akhriyey waa ka baxay way soo wateen gabadhii aqalkii markay usii wadaan oo aqalkii loo dhow yahay ayuu haddana dhuftay shaydaan haddana waa lasoo celiyey wadaadkii baa loo soo celiyey haddana waa aqalkii baa loola soo noqday haddana wuu dhuftay haddana wadaadkii baa loo soo celiyey adugu intay wadada sidaa ugu jireen yaa shaydaan ra'yi usoo jeeday wuxuu yidhi war waad dhibtooteene oo daasheene gabadhan tenda ha looga dhiso caabidka agtii meesha wax uga dhisa oo dejiya halkii baa gabadhii la dejiyey haddii la dejiyey meeshii gabadhii keligeed ay ku noqotay wadaadkii caabidkii shaydaankii baa dalaq yiri marka hadduu dalaq yiri inuu gabadhii ku turonturoodo uu halkaa kaga zinaysto halkaa ay uur ku bixiso ayuu gaarsiiyey markuu heerkaa gaarsiiyey ayaa de la taliyana wuu ahaa markaas caabidkii waa walwalay oo wuxuu yidhi warniyo hadde waxaan wanaagsaneyn baa la sameeyey maxaa tala ah wuxuu yidhi inaad iska asturto ma doonaysaa habeen madow intaad disho xabaa oo maaragtay god u qode iska duub sidii buu yeelay idan marka laba gaf buu geliyey zinuu geliyey iyo qatli bal fiiriya waa baxay shaydaan wuxuu u tegay walaalaheedii u tegay
gabadhaad caabidka aad ma ku amaanaysateen ee agtiisa aad dejiseen arrinkaabuu ku sameeyey haddana intuu dilay oo halkaabuu ku aasay soo kaca in qabrigeeda intuse intuu soo kaxeeyo qabrigii ayuu maaragtay dul keenay caabidkii meeshii baa lagu qabtay oo maaragtay lagu xukumay in la dilo oo tiirkii dilkii baa lagu xiray haddii la xiray shaydaankii baa u yimid markaasuu haye wadaay hadee waa kan waa arrinkii baan u xirnahay in la maaragtay qisaaso ayaan maaragtay maanta meeshan la igu soo xiray wuxuu yidhi xariggan anuun baa kaa furi kara buu yidhi dee maad yeeshid oo iga furtid markaasuu yidhi maya bishard shardi baad yaa shardigaa haddaad samayso xariggan waan kaa furahaya markaasuu yidhi ushrid say ma anta cays haddaadba maanta noloshan aada ii badbaadinayso sidaad doonto maaragtay yaa ii shardi wuxuu yidhi inaad ii sujuudaan doonahaya inaad ii sujuudid ayaan doonahayaa buu yidhi wuxuu yidhi dee sujuudi waa maaragtay ilaahay keyrkii miyaa loo sujuudahay haddii adna halagu daldalo yidhi markaa haddaad sujuudi diiday idan marka waa yahay buu yidhi bal xarigga iga furoon bal aan kuu sujuuday maya buu yidhi adigoo xarigaaga meeshaada ku xiran yaa un madaxa un yaa ii lalmi oo madaxa un rid buu yidhi madaxa un rid idan sidii buu yeelay qoladii markaa daldali lahayd walaalihiina la socdaan ayaa xaggaa ka soo baxay shaydaankii markuu qoladii arkay wuxuu yidhi anigu kaama furi karo waa la arkahayaa hadee qoladii waa ka hadee asagani marka xukunkii baa lagu fulinahayaa soo maha hadee maxaa lagu fuliyey asagoo ilaahiisi ku kufriyey ayaa lagu fuliyey oo halkaa wadadii ilaahay kaga leexday oo cadaabka ilaahay yaa uu u leexday idan dhagartaa ayuu shaydaanka u adeegsanahayaa iska ilaaliya naf iyo hawo iyo shaydaan iyo adduunyo cadow bay kugu yihiin ilaahay muxuuna leeyahay subxaanahu watacaala yaa bani aadama laa tacbudu shayطaan ina shayطaana kaana caduwan mubiin shaydaan ha caabudina awlaad aadamow shaydaan col cad ayuu idin yahay idan maantana cadowgaa maaragtay ayaa laga tala qaadanayaa laga amar qaadanayaa ayaa maaragtay qaar oo awlaad aadam oo dhahaya shaydaan baan caabudaynaa ayaad arkaysaa inta uu qasahayo labahayo maanta waxa weeye laa tacud walaa tuxsaa wax la koobi karoo la tirin karo ma aha idan waxa weeye intuu dhooqada ku geliyo ayuu berri wuxuu ku oranahayaa anigu ilaahayga caalamkan abuurtay rabbiga caalamka abuurtay ayaan ka baqahayaa buu leeyahay bal isagoo markaa isaga kugu hubsaday cadaabkii ilaahay subxaana watacaala waciyaadu billah